gabayga labaad ee iga yaabiyay markii aynu joognay ee magaalada Edmonton ee laba bilood ka hor wuxuu ahaa gabaygii subhanallahi oo ahaa contradiction yani markaa ka jiray dariiqooyinkii dalka laakiin aad moodo inuu kaga haboon yahay xilli maanta aynu joogno bal isagana horta sababta taaliifkiisii maxaa sababay inaad curiso gabaygan gabayga kan waxaa curiyay wax ee sababta aan u curiyay waxay ahayd waxyaalo fara badan oo anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad u xiiseeya dhaqanka bulshada Soomaaliyeed marka waxyaalaha iga yaabiyay waxaa ka mid ahaa maalin aanu gaari saarnayn ayaa gaariga waxaa ila saarnaa dadkii saarnaabaa waxaa ka mid ahaa laba islaameed oo waayeela gaarigii shil buu galay islaam waxay tiri awowow faarax ugaasow haweennaga waxay tiri awowow faarax garaadow dagaanka aan ku soo korayna waxaan ka maqli jiray ama wax badanna waxaan maqli jiray islaamo yidhaahda awowow faarax shiruucow markay dhibaato ka cararayaan arrintaas oo madaxayga ku jirta oo aad iyo aad aan ula yaabanahay dadka kani sidayna diinta aad iyo aad uga fog yihiin oo ay khuraafaad maskaxdooda uga buuxo ayaa haddana waxaan maqlay masaajid baa xalay toorey la iskala daalo waxaa isdilay qolo qaadiriyaa iyo qolo alitixaada ma masaajidkii ilaahay baa la isku laayay balaa dhacday oo maxaa la isugu dilay laba dariiqa istisha laba kooxood dabeedna 1907 isla xilligaasoo xilli xagaagii markii iskuulaadka la xiray baan ceel jaalle waxaan ka mid ahaa ardada xagaabaxeeda macalimiintii ama guddigii maamulaha ayaan ka mid ahaa marka masraxa iyo fankii suugaanta anigaa qaabijinaa riwaayad aan sameeyey ayaa marka gabaygan fa subxaanallah iyo faquburaale aan u bixiyey ku soo daray riwaayadaasuu mar ka mid ahaa waxaan curiyey oktoobar waxay ahayd sebtembar julaay august 1982 fada gabay oo faallo ah haddaan faambis ugu baaro maskaxdeenna faadaye lahayn fiiro lagu raysto anoo dunida afarteeda fay filim ka soo qaaday waxaan filahayaa qosol fixilayn inaad la fuurtaane qisadan bal ila faaqido ila falaanqeey bahdayada la foorjeynaye sida xun loo fooray faraskeed kolkuu gaabiyey iyo fagaxdii uu xiiqay fashalidda wixii ugu wacnaayare aan faarfaarno aynigeenna aan isfeer dhignoo fayidna khaladkeenno caqiidadeennu way fayiigsanina araggaanu fiiqno islaamkuu firkeen ku abtirsado tan iyo waasii fog run ahaantii waan fasaqnayee ma ahan diin foolxun haddaan raacno wuxuu ina farana ma fagarmeen qoomkeen arkaantiisu waa wada fas aan fanaxyar loo yeelin shahaadadu tubta ay kuu fashaa faqa ibliistiidi salaaddu waa qorshiga foojignaan fooqa lagu seexdo ramadaantu naftoo farabaxdiyo faraqnimay joojin sekaduna finnay baajisaa faramarnaan keento xashkuna waa fagaaraha sinaan muuja farihiinna shantaas qodob kolkay wada fulaan fay wax weli weeye ifka nolol fayoobayna siin oon fuf laga waayin aakhirkana jannay inagu furin siduu furqaan sheegay ha yeeshee fadeexaa dhacdoo fallarka maan hayno diintaan ku faanayna ee firimbigeed yeerin kitaabkeenni baa fila dadoo lagama faa'iido xigmaddiis jahlaa fuuqsadoo rogan falaadkiisii dadkeenniina waa foorarhaa waa fakari diiday waxaan garan la'nahay faranfarki iyo faraqa fiid meerta haddiise fadhiid waxaan la nahay fatashno oon qeexno waa iimaanka fantax nooga taal welina sii faafin dib u dhaceen markaan la fajacnayo fiinta ciyisteeda bal dhegaysta war fasaaxad loo faraj aan moodayno fa subxaanallaahaye ayaa noo fadilay gaajo haddii midhaha faa noola dhala nagu fillaan waayeen abbayfaadumo may furdada furin ka soo tuurto aamiintu may fuud iyo funta faanta noo noqoto fariin badan aways u gudbinaya ficiltankiis aaway ilma faasiqiyamaanu nihin faajiriin darane fa subxaanallaahaye ayaa noo fadilay taaha sidee feera ay ugu dhintaan kuman fariid yoomkii faatixada maa lagu tirtiro cudurradaa faafa fayadhowrka maa looga haro faaliyaha baanay meeye faarax muu noo fidiya gacanta feex caafin aw barkhalle muu naga farxiyo soo inagaan fiish leh fa subxaanallaahaye ayaa noo fadilay ciilka
فيان بيروس ذي لغو دعو فافن لغو حوغي جيلاني مو نغا فسحو فرنشيغان قوقي شيخ بادر بو قلا فرنية حبشة دان فورين فلاريه نوميسو ردان فانتم كياميقا وبيادتن نغو صوفا كذا فوحو مو عليو ويديمها فدد كالله قوبان فقاقين حبالي فقوقي انوغو من فدودو ديبو او سؤال فوت ساريا ما فاكا غسيو طريقوين كان فوضو دي فرد بحشي دان له افن ديعلك حرام انتيس فقسكو كنسيي تأسيدا نفلها كيفي ديقا قويسكو لغو فانتو كولكا هرانا فيما دول دوين لوغا فوران جيري فنانين تحسك اللوو عفوقالا لو ييرين او ايده لا اسفانيو او في دوه داهو حترة دان ان لغا فاروق سياروين كان لو فر حدا فجر كستو اوغما حترة دان ان لغا فاروقين فيدكا غلي فيدكا حاولي سيدي تهي فضراء اما فضايد والي انتا تمان شكو دقو فقدر فوستا لغا يالي الاه باريقا فريامد يفون ديني مديدن منكس كان فردامين هايوكو من فلان سيرين كران ما يا يافر الكريق فادر نوو هايستو حيا على الصلاة على الفلاح ورفتق الله فانتشروا في الارض باحكتية فضل الاه قوبا فسيار الله عملكم ندب اي كفافاهن وذاتكي عبادة فلكية فر التسبيح مودي فاروق نواتو كويري واركع فر عيدة إركو دايما أمسو فتا روح فريا ماله خرافات كان لفحلينا هايو طلو ايا فوشي فرفرو حرحرة او فرفرة او حرحرة فوقي سيرتا كون كان لغو فاريو فعير إركو قوري دادنا أمينو فهم اللي دانا يفروهي سو ويني فرصاد غالبا واتان نغالون تايا كور نغا فيرا قواري دا فياد صوب بسيا فرانسا ميراج كيد فوانيها اسكارسين تا ايا قلب كفيديوغا ما فندال كبا نو نقضيا هورتا فايديشد فورو هالكو نوغا امان فضلا ايا شيغا تامير فرو محان ولوصف نهايا فقصدي مانكي ميسا سيري فلسفادوه قيران فاهيانا سيغي البحنما دي ديشلي اي فرواد فارس ايا چينا فينيشيا غريق ايا هنديا فنقالكي رير روما فراعين تا تي لغا دحلايا وليلا فاقايو كبانيس كفوشيامة دقية فلسي غير كودي مسلمين تي فرما أسودة هاي هرومر كود فاحي يقلبيت كهاتن فوس كأه اونك كلام فيشن انتا سو حضارو في الوين او اسودة فوحشي حساباتك فلقال كيميكية فيسكس بيدوحين بايولة شغا فرعية دي فلق بي معلينة فاكي هايسي قود كما اهيلين في قبرالين تا اي ورنالا شفر فوتا موفيقة سبادين اي بهن ايون بافحانا كاليانو فوفنو انقو اقون اي فرس موفيق نقونينا أنا قبل كان فانتاتير كله عن فرش عمي إنكم فدولين رنت عن فولك كعبار مرة أرن ضد كوفران دولة سعود فساد ويه ما نرحب فت قلالي على الإسكو فيل جوي أما مرة انتي لس فعشر فروري هنداش فروري هنداش وحسقوره عن يرى فنري دقن كفون توي ويديني أنكم فسنا فقيا دور فقدور حدعو